annaga waxaan dareensanahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo oo la diiday in laga hadlo oo loogu talagalay naloogu talagalay annaga oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh oo ka mid ay tahay hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan waa kuu daynaynaa kuwa kale waxaas ma bixinaysaa kuwa kale waa kuu diidaynaa annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay marka maanta oo labadii la joogo soomaaliyana ay marxaladan marayso ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo wax la yeeli karana maaha waxaa tihiin xildhibaanadii koonfur galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha especially uu u dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhigne nin koonfur galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu xildhibaan noqdo haddii taas ay shaqeynayso kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynaya oo boosaase lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd kuwii guryahaada ka shaqeynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd gaalkacyi iyo dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd annaga marka mana qasbi kartid mana aqbalayno wax soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadad isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii koonfur galbeeda oo 2022 la maraayo wallaahi baanaan aqbalay nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay qof kastaoo adinka in ka mid a qof ii gooni amaa yaan ka taaganahay waxaan rabnaa dowladnimada soomaaliya in la ilaaliyo dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay waxaan rabnaa waddankan waa booga badan yahay waa la soo aruuriyey waa la isu keenay waa la isu dulqaatay waa la ilaalinayaa wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalqaybin hor leh dadka soomaaliyeed ku suubiso inay joojiyaan dib u dhacana ay ka daayaan wax allaale wixii mas-uuliyad ka timaadana ayaga qaadaya mas-uuliyaddooda annagana ilaahay baa marqaati ka ah waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada soomaaliya haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo ma rabno in dowladnimada soomaaliya ayna eersato ma rabno in maxay ahayday aan soomaaliya caqabad ku noqonno weliga annagana kumaana noqonno haddana ku noqon mayno soomaalina waa og tahay ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda haddana sidiiyaan ugu taaganahay laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa 2 qof nagu soo daraan hadday rabaan inayna dilaan aqligii baa ka dhumay si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay inay 2 nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan gaalkacyo midna ay boosaase ka soo qabtaan waxaan ka wadaa inay 2 mid hawiye ah iyo mid daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan laakiin adinka keligiinaa idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah aniga shakhsiyan go-aankayga kanaa idin sheegay waaye waxaan rabnaa inaan horay u soconno waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno Bimaalow Center, Moolka Bimaalow.
بری دوید آنها باور سارن و حال میل فکر بدن صدای بار ایکو قرن تای بیمالو سنتر حق بلارم منگا سین کرتا ها مال ک بیمالو و بلشدو ای بلویم بدن سوگیم ای الباب بدال لافوری محرون تجنع سیج ای بیمالو باشال هاو ملاين يبان هواس نمو بلاش ماها هذا الكيغو بيمالو سنتا ومول با حدوينو بقلال شيو كلا نوعا برتا آد كهلي سوقي مهونا بقونو قيس ماها تيدوا مدلهو با بقل كيبا بقل بلشدو اي اوبوغين وحكستو باهدادو تحي بدايعتي ادن بيسي بلد كينا لوغا اديكتو ها هاتو الكترونيك با كدايسان وحكستو سوق لوغا باهدو بكيري با هاو يراتو وبرتا آد كهلي سو بيمالو سنتا مالك بيمالو وحو كاكوبان يهي توكامة عسري اه وقاب هير سرا اه لو قابيي وحينا كوهايان علاب تايا سرا له ماعون نوعيه ده ذكر الدوان قلبك إلكترونيكا سيدا قزالة ده فرنجيركا كوكركا اما قلبك عمتادا لغو كريو ايا وح والبا او غوريغا لغو استعمالو وحياوها اي دومر كويسكو قرحيان ميك ابتايدي سو سرايسو ايا ادوك نوع كستاله بركة دومركا واللبسكي ادن بيي او قرح دادا سو ساريا قيبتا قلبك عالش ايتوبوينكا wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaameysan kartaa Biyamaalo Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyay Biyamaalo Center xarunta ganacsiga ee Biyamaalo barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macallin Biyamaalo